قيانا قرن ايا كسعد مقدشو حسن شيخ محمود قبيالة دوائنو كبحا قرنمو وائنو جيسا افر ايا كفر ديان تاينا وطن امت الصوماليات مسيرك امت قوت باش دارون وحكومة سعيد عبد الله داني حسن شيخ انو هرمر دلات كشقينين وايدين موقتا عيدا مادا دباتا دي وحيالا ادو جيسا تلوكي راشنكو دا اد دعدي اد كود درتي ملكي امت مقدشو هرفر اذا وعد عركتان قرقر حسن شيخ محمود علي عبد الله حسين قود لاوي يو مدالي وافر قفوت او هل بل كومتلي سماشة فريدة حسن شيخ كفريسو ودن كان قد كومريدي كرتيت بسم الله وكفى دمان شعب الصومالية قرب جوك ايدل جوك وحنانيكو سلام يا سلام سمسلم كا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركحيغا وقرادك قود باشك ومده مامل قولتك الدولة جبلان إسلاماركانا سيد دبقه انكا هالي روا عرماها مسيريه اي دلكان هاتان كسعودة مقدشو دا صوماليات قرب جوك اي دل جوك انان اوغوشيغو قيانا قران ايا كسعودة مقدشو وايا وحا ماشا فديا مامل قولتيو وحسن شيخ مركو حلكي ايمانا يي مدود لباس سنة او دلك حكومة يو هاد درتان و هل سنة اكستيشن هرا اوغو دراي سيدا مامل قبلات كا جبلان مامل قبلات كا كوفور قلبات مامل قبلات كا هرشبال مامل قبلات كا قلمدو هادنا دناها شخصيات ايه غار كا اوه ايه جوغان عاسمة دا قران كا ايدامان انتاس مامل قبلات ايدامان ازمس ايه دقالة عالم كا دانا اوكو بحيو ومد صوماليات قرب جوغ ايه دل جوغنا ايه اوكتاي دقالة هاس ازمس iyo dibaatada dalka ka taagan iyagoo ku fadhiya kilometir yar aan dhaafsiisanayn konton kilometir mid walba oo meesha fadhiya waqtigiisana uu dhammaaday si xasan sheekh siyaasadihiisa guracan uu damacsan yahay oo ah in extension laba sano kale inuu siiyo si koonfur galbeed ee halkaas colaad aga kacdo ay isaga hor imaadaan dhammaan siyaasiyiinta masiiriga deegaanada koonfur galbeed iyo kuwa jubaland iyo kuwa galmudug iyo kuwa hirshabeel inta hor fadhida waad aragtaan qorqor xasan sheekh maxamuud ali abdullah xuseen guud laaway iyo madale waa afar qofood oo hal bel kuma taleysa meesha fadhida kuwa galmudug si colaad rasmi ah gudaha dalka uu ololeeyo xasan sheekh maxamuud ulujeedooyinka qarannimo daleed inuusan u shaqaynayn institutionka iyo dastuurka inuu ku cayaaray inta kala fadhidana waad aragtaan waqooyi galbeed waxaa u fadhiya ra-iisul-wasaare ku-xigeenka waad aragtaan inta kale waxaa ka maqan meesha the hero the best president saciid cabdulaahi dani oo xukuma 1800 kilomitir dekedda garacad iyo dekedda boosaaso iyo shan erebor ciidamo admis iyo amisomna ay isku fuganayn beesha caalamka international community info un european union and african union all of them waxay og yihiin dhaqaalaha ay ku bixinayeen muqdisho iyo carabta wadamada carabta united arab emirates all of them waxay ogaadeen dhaqaalihii ay ku bixinayeen meel dowladnimo aysan ka shaqaynayn inay tahay shabaab iyo iyagana ay isku dhex jiraan caasimadii qaranka ee muqdisho waxyeelada iyo dhibaatooyinka ka dhaca dhaqaale badanna ay ku lumin jireen ay u wareejiyeen haatan dowladda puntland uu hogaamiyo the hero the best president saciid cabdulaahi dani shirkaasna uusan qayb ka ahayn shirarkii ka horreeyeyna uusan qayb ka noqon uu ka maqan yahay cabdulqaadir axmed oo cali firdhiya aad arkaysaan maanta kiliibka koowaad oo soo baxay isagoo muqdisho ku sugan inuusan dhex fadhin shirkaas inay aragto arkayaan masiirka ummadda guud ee beesha daaroodna waxaa ku matala the best president saciid cabdulaahi dani ayaan ummadda soomaaliyeed qurbajoog iyo daljoog u tegaya dhul baaxad lehna wanaag iyo amni istiqraar uu ku jiro ciidamo oo soomaaliyeed oo puntland dar ah oo wanaagsan amni iyo istiqraar leh caalamko dhanna uu arkayo bad iyo bereba si wanaagsan u difaacaya wanaagsan inay u dhisan tahay puntland oo dimuqraadiyad dhab ahna u tallaabaysay deegaanadooda horumar dhab ah xasan sheekh doorasho qof iyo qof cod ah kaaraan holwadaag wadajir beexaani shibis xamar weyne intaba kama qaban karo iyo degmada hodan
يدغمدو وابري انتبه دورش قف يعود كما قبان كرو امني استقرار كما جيرو سوقيدا غناسي كان لغا اديغن كرين وعيابها مقدش كدعا اداركيسان ومدى الصوماليات اني اوغادان حسن شيخ مركي هورا او مدح وين نقضي مسير كدلت سيدو اوغو عياري مد كدران ايو حد قد وين اوغو سيبلا او مدى الصوماليات سي اي اسو دغاشو اكستيشن عيد او غلاني سماله مسير كسياسيين تا امد الصوماليات اقون يهنا دا يعلمو او دين كدلت قفك اوغو سعودا والو جيدا وحموغ دواي باش عالم كان واي عركتا وحيابها اي كو سعودان اني سمد هبون اين ان شاء الله بالله كريم وحانا او باق ربا او جيدنيا حسن شيخ محمود يحلف ليس ان ديكتاتوري احمد محمد اسلام صدح اي توسن لو دغم فديي تدوبد دغم ماشي كما قلنا ان انغا سي دب ادي بوخرين دبا او دقاقني دوله كينيا اي دريس كينينا اي اوغاتي مسير كو او كشقيو ان مسير دلت اي دلت يو ديموقراطيات انو سان كشقينين جوبلان ميديسن عصب مدح وين دبا او رسمي انغو ودا اوغول ان كو ديسي دونا دو الى ريال كو نوقدو كنا سو بخي دونا او اوو تلا غلني دمان عيدمدا جهينتا iyo horumarkeeda iyo dagaal gelin dab ah dhaqan guud ah u nahay masiirka ee deegaanada gacanta si dab ah u soo celin doona buule salagle saako jilib jamaame hagar iyo badade horumar dab aanu u talgalnay diktatorina ay saka jireen dunida caalamkana ay saka jireen aad ogtahay xasan sheekh kafiiso wadan kan god ku maridi kartid umada Soomaaliyeed ee siyaasiinta iyo culimada diinka iyo ganacsatada waxay u diyaarsan yihiin dalkooda muddo dheer la soo dhisay ciidamada dhibaatada iyo waxyeelada aad u geysatay la ogyahay raashinkooda aad dhacday aad ku dartay dhulkii umada Muqdisho haddana masiirka dana gaar inaad ka leedahay wax doorasho qof iyo cod aad u socotana ay san jirin aan ognahay dhul aad ku fadhiidana uu san jirin galmudug iidan hor ahayn 100 km laga wanaagna loogu ganacsan karin lagana adeegan karin wanaagna loogu dhex socon karin aad ogtahay Koonfur Galbeed aad ogtahay Hirshabeel oo laba qayb ah Hiiraan State iyo Shabeelaha dhexe oo Jowhara oo laba maamul kala jeeda inay yihiin masiirka Hiiraan wax oo shirka u fadhiya inuu san jirin waa walba umada Soomaaliyeed way ka dhirsantahay dalkan horumarkiisa si masiiri ah ee dawladnimadeena qaranka si wanaagsan umada Soomaaliyeed 18 gobol masiirka abtida dadweynaha inuu dastuurka yahay inaa ogaato hadda shirka xamar ka socdana waa fashilkii ugu sareeyay umadeed shacabka Soomaaliyeed hadda ayaanu hor dhacayaa inuu ka soo bixi doono muddo kordhin extension umada Soomaaliyeed ay raali ka noqon doonin maamul goboleedkan waxaan ugu baaqayaa Cabdi Aziz Haaji Xasan lafta gareen Ahmed Cabdikaariya qorqor iyo Guudlaawe mudduxuleedkiina hal maalin cid idinku dareysa malaha iyo Ahmed Maxamed Islaam inay ogaadaan one day extension inaan anaga ogoleyn dimuqraadiyad dab ah caalamkana uu ogyahay jidka aa qaadaysiinna gababka ka imaan doona aan ognahay ana idinka guuleysan doono dowlad walba iyo masiirkeeda iyo maamul goboleed kastaba in hal maalin aan loogu direynin madaxweyne cusub iyo isbeddel dimuqraadiyadeed inay ka dhici doonto insha Allah billahi kariim umada Soomaaliyeed aan rajaynayo wadajir iyo midnimo iyo kalsooni dareen dalkeena horumarkiisa aan kaga talino Xasan Sheekh inuu horumar dareen ka shaqeynin way idin muuqataa iyo inta hoosta fadhida oo waqtiga ka dhacay dano gaar ah u tagay Muqdisho inaad dareensanaysan waxaan baaq dhab ah u jeedinayaa beesha caalamka international community African Union European Union and envoy UN dhammaan waxaan ugu baaqayaa dimuqraadiyadda inay important tahay caalamka loogu gudbi karo horumar daleed iyo dadeed iyo xukuumadda si ay u hesho isbeddel dab ah oo dimuqraadiyad afti dadweyne oo shacab Soomaaliyeed cid walba waqtiga mandate-ka institution-ka iyo dastuurka uu u qorayo hal maalin in aan loogu dari karin inay ogaadaan beesha caalamka oo dhan inay og yihiin dalka meesha ugu dowladnimo san inay tahay Puntland in ay ka fiirsadaan kuwan amni dhaqaalaha ay ku bixiyaan oo amniga ku dhaxayn gudaha dhaqaalaha dalkana lunsanaya
ciidamadana ay ku dhibaateysan yihiin dhibaatada ay u geysanayaan inaysan ugu sii darin aysan waxba u ogolaan ayaan ugu baaqayaa beesha caalamka guud ahaanba caalamka idilkiisa inta Allah inaa ogaataan ummadii dalka iska lahayd waxay rabtaa dimuqraadiyad waxay rabtaa one man one vote inaa hesho cid walba oo maamul goboleed ahna inuu isbeddel ka dhaco sida diktatoriya Axmed Maxamed Islaam qoor lafta gareen Cali Guudlaawe dhammaan meesha waxaa dhex fadhiya guddoomiye goboleed oo gobolka Banaadir ah masiirka ummadda Soomaaliyeedna ma matili karo taa inay ogaadaan madaale Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda waa inuu ka baxaa qarannimo waa inuu jeestaa afar ayay ku fadhiyaan taa inay ogaataan ummadda Soomaaliyeed.